aabo axmed aadan waa aabbo danyaro ah oo ku nool magaalada boorama waxa uu aboodi waayey inuu carruurtiisa dhakhtar u geeyo waxaana afartaasi ubada asiibay xanuunno kala duwan waxa uu ummadda islaamka ka codsanayaa in gurmad iyo gargaar islaamnimo iyo mid muslimnimoba loo fidiyo awlaaddiisa yaryar ee uu dhalay markay jiraan ayay amarka alla iska helay waxay samaynayaan dee waa suuxayaan waa suuxayaan markay suuxaanna waxay samaynayaan waa gariirayaan addimadaasaa soo wada laabmay isma taagaan ma socdaan wax dhakhtar ah oo dawa dhakhtar ah uu la geeyeyna ma jirto waxay u baahan yihiin dhakhaatiir caalamka ah oo wax anfacda oo la geeyo tamarta lagu geeyo iyo awood lagu gooyana waa la waayey iyaguna midba midbu ka dambeeya kaa u yari wakaa kii kan ku xigi wakaa marka waxa weeye caalamka waxaanu sheegaynaa wixii wax nagu taraaya oo dhakhaatiir ah ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ah hadday dawli tahay iyo hadday mid madax bannaan tahayba labadaba waxaanu la kaashanaynaa in la caawimo hadday dhakhtar tahay waxqabad waa loo waayey wax dhakhtar geeyaana ma jiraan tamarna uma hayno ilaahay baa wax walba dee keena qofka waa lagu eegayaa inuu ku sabro inuu sabr ku sameeyo marka waxa weeye waxaanu caalamka u sheegaynaa in laka taageera caruurtaa dhakhaatiir hadday hay-adaha tahay hadday kuwa dawliga tahay caalamka waxaanu sheegaynaa caruurta ubadka taag woo weynay tamar woo weynay sidaasay waad aragtaan waa kii afraad caruur dhan heer dhan oo caruurtiisi de waa noocaa tahay marka waxaan leenahay inaa lala ku taageero walaalkaygan muslimka ah horta wax kastaba shukri buu u baahan yahay ilaahay wuu ku samirsiiyo waa shukri waxani meeshan afar caruura ayaa taalla afartaa caruura mid walba marka ay waxoogaa yar jiraan baa yaa la bilaabayaa yaa sidana ay noqonayaan marka walaalaha islaamka iyo ee muslimka waxaan ka codsanaynaa taageero in lanaga taageero caruurtaa ninkaas oo danyara wahoo booruma ku nool oo afartaa caruurihii ay sidaa ka tahay islaamka waxaan ka codsanaynaa in ninkaa la taageero oo lasoo taageero axmed yaryacintire s b c Borama.